baaba loo dhigay, laakiin qolyihiina gadaal fadhiyo raaliga ahaada. Horta shirkan umaba soo socon, nin odayaanu ballansanayn baa yidhi, bal meel halkan aynu sii maraynaa ina keen. Maya waa shir. Wixii isu yimaadaaba tiradoodu intay doonaysa hal ha noqoto, waxay ka wada hadlayaan iyo waxay isugu yimaadeenna waxay doonaysa ha noqotee. Bal rag gabayaa iyo gurti af Soomaaliga si fiican u taqaanaa waa joogaan. Anigu tayda waxaan leeyahay waa shir, shirkuna waa salaaman yahay. Haddaan hadda imina goor dambaanba imi, meel luuqluuq halkaasaanba fadhiistay, cidiba kuma aragtaan bay islahaa. Laakiin waxaan malaynaa walaxaa jira, walaxaa jiro midhan waxaa la filayaa. Marmarka aan doono waxaan doonaa sheega, waxaanse u malaynayaa caawa. Horta ninkii odayga ahaa ee weji halka ka sheekaynayay, he made my evening, caawa ninkaasu anoo mustariixaan seexanayaa. Axmed Saciid cigana waxaan leeyahay hambalyo inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana, waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana un rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legasiga ama waxa dadka looga tegayo, waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 casho isku xigta weligay Hargeysa ma joogin. Intii hadda arrimahan khaatuma aan u imi ka hor, magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha la isku arkayana umaba badni. Laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Sheeko meelo badan aan ka sheegay habeenkii inay suukeen dambaysana aan sheegay iyadoo ku celin maayo ninkii cadiga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badanaanu TV-ga iska barannay, oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa kalgacaltooyada ka muuqata iyo wanaagga ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor-actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood ama inaynba u warhayn ama dad unin waxsan loo sheego oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax walwal ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan walwal laydin ku ridin. Waxaana jeclahay in kulley magaalada inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aada ii soo jiitayna waa yihiin ninkan odayga ee weji wuxuu sheegaya gobonnimadii uu sheegayeyna. Anigu 14 ka dhigi maaye shacabka magaaladan yaan gobonnimada u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan intii iyagu ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen, Ilaahay inuu ku mannaysto dowlad jidadkana u dhista biyahana biyahana inagama foge, mashaariic badanna waaba la sheegsheegayay,
meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba hal laga soo geliyay in biyahana laga haqabtiro yaan ilaahay uga baraya oo dawlad intaa ugu aada ilaahay inuu ku manaysto aad iyo aad baad u mahadsantahay.